وعن او وناكسن دي لهانتين بدا وضي الكسو دوادا مركلي يبرامج كي دوني دها وينكا او تطبعات كان عين كسو قادين دونا موضوع كولو كورينتا فايدا انتالليك ايا وهو يدو اللي هي كولو كورينتو برامج كا ايا وحا مرتين وقو اه نمع عبدي يهوطان اسماعيل او كميد اه هبلاها مرو وفكي كاهو القلي سبيتال كادنا ايا دو سيدو كلانا برامج كا اي تالنتالي لتبين دون تر ودا محمد in wad mahadsantahay warday hoolin soo dhaweynaya hodan iyo nimcaba su'aasha koobad hadii aan ku horeysiyo nimco maxay tahay kala korinto hadii sharaxaad kooban ka bixino walaal wad mahadsantahay rooday kala kori kala koriyuhu ma aha maxay ahayday mawduuc aynu maanta kaliya dhamayn karayno mawduuc aad u ballaaran hadii aan ka sheekeynayna inaan waqti ku soo koobi karayn kala korintu waxa weeyaan waa mid ka mid ah hababka ay hooyadu amaba maxay haydi ay hooyadu u sameysay inay ka hortagto inay sameeyso wax uur ah taasoo kalifaysa maxay haydi inay maxay haydi hadii aanay doonayn inay uur qaado amaba ay rabto inay awlaadeedii hore kali koriso kale waa hab ay u isticmaali karto inay hooyadu ku kaantarosho markaas inay uur qaado sidoo kale hooyadu waxay isticmaashaa si ay u joojiso habibkeeda dawaahan bay isticmaashaa oo asay dow ay ku joojisa sidoo kale hormonal contraceptive waxa la yiraahdaa isticmaashaa hooyadu markaasii soo gudahan kala korintu ama contraceptivesku waxay hooyada maxay ahaydeen inuu ogolaanayaan inaanay hooyadu wax pregnancy aanay sameyn wax uur ah aanay hooyadu qaadin inta ay ku guda jirto amaba ilmi hore ay nuujinayso amaba before si ay hooyadu qorsho u yeelato nolosha tusaale haddii shaqaynayso kale haddii wax baranayso kale marka waa habka ay hooyadu markaas isticmaasho ayan oran karnaa kala koriyuhu waa habkaas aad badan mahadsantahay in hodan su'aasheedii haddii aan ku weydiiyo waa maxay kala korinta adigoo soo koobaya ilaahay baa horta maxaad iskale iskuulkan keenay makaankan kala korinta haddaan ka hadalno waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah waana barnaamij aanan kusoo koobi karin saacado amba maalmo aanan kusoo koobin tan saacado ka hadal diinteena islaamkuna waxayna faraysaa in ubad kala kala koriyo maadaama ay hooyadii iyo muxuu ahaayey ilmihiiba iyo bulshadiiba ay helayaan muxuu ahaayey faa'iido badan hooyadoo kale kala korintu waxay faa'iido ugu leedahay inay hesho oo ay ka hortagto hooyadu waxay faa'iido ugu leedahay inay muxuu ahaayey chance ay hesho inay ilmihii kale ugu diyaar garowdo ilmahan ay hadda ay dehaysatay umusha ku tahayna inay waqtigiisa siiso inay ilmihii taymkiisa caafimaadkiisa hadduu noqdo daryeelkiisa hadduu noqdo waayo se nugna hooyadu waxay ugu jirtaa bulshada kaalin aad iyo aada muhiim u ah oon la soo koobi karahayn aad iyo aadna u qiimo badan marka barnaamijka kala korinta hooyadu faa'iido ba aad iyo aada u ballaaran bay ugu leedaho inay ilmihii xanaanadiisii iyo tarbiyadiisii iyo daryeelkiisiiba ay ku filnaato oy waqti u siiso sida diinta islaamku ina faraysana in ilmaha 2 sano la koriyo ayaa iyaduna muhiim ah oo ilmihiina faa'iido u leeyaho wuxuu hooyadii dee ka helayaa waxyaabo badan oo aanu ka heli karin muxuu ahaayey ilmuhu ka helayaa hooyadii wuxuu helayaa nafaqo ku filan buu ilmihii helayaa wuxuu helayaa korriin buu helayaa caafimaad ahaan iyo maskax ahaan bal tahay haddii aan ku horeeyo nimco marka laga hadlayo kala korinta faa'iido nooceeya ayay u leedahay hooyadii ilmihii iyo sidoo kale bulshadiiba saddexdaba tusaale ahaan oo kale hooyada faa'iidooyin aad u ballaaran bay u leedahay tusaale ahaan oo kale hooyadu markay qaadato kala korin tusaale ahaan oo kale hooyadii uur bay qaaday ilmihii bay dhashay marka si aynu uga hortagnay inay hooyadii uur 2aad qaado ilmihii horena ay uga soo kabato waxaa muhiima inay hooyadu contraceptive qaadato badanaa dhakhaatiirtuna ay kula taliyaan weliba hooyooyinka inta ugu badan qaliinada loo sameeyo way hadhowtoole waxaa laga yaabaa inay khatara ku keento hooyadii markii iyadoo imika la qalay dabeedna caafimaadkeedii markaasi hoos u dhacay hooyadii jirkeedii la dhaawacay dhaawacii qaliinka iyadoon kaba soo kaban inay islamarkaana haddana ay uur 2aad qaado deedna ay halis haddana ugu jirto in qaliinka ay u gudubto soo markaasi ay qaliinka uga badbaado dhibaatada kale mar 2aad ay janus yeelnaysa in qaliin 2aad loo sameeyo hooyada waxaa madaa mar walba dhakhaatiirtu ay kula taliyaan inay qaato contraceptiveska taasoo caafimaadkeeda markaasi sare u qaadaya hooyadu dibu kabashay sameynaysa wari ku fariibay sameynaysa iyo caafimaadkeeda baa sare u kac qaadmaya sidoo kale hooyadu waxay markaasi contraceptive ayuu qabanayaa ma faa'iido ahaan tusaale ahaan oo kale hooyadu markay maxay ahayda umusho markaba waa change baa ku dhacaya jirkeeda
شركه اسبدل كات شركه مركه شركه اذا كدعايه ان كونتراسبتيف كي قادانيسه و خيرين اي خطرتي اي كينيس مركه اني هويد مركه دغدغ ناخذو ودينا حيتان كي هويد ناخذ لفتركيدي حاف ما درو تاي مركه سي لوغه هرتغه هويدن برورتن كو يمنيسا كونتراسبتيف فايده ليهي سيده كلي كونتراسبتيف و فايده ليهي ان هويد و فايده و ليهي تسالهانو كلي ان هويد هدي اني دونين اني مخاي هيداي اني ilmaha ay dhashay kadib ilma kale aanay dhalin oo nolosheedu sii wadato salaana kale dib wax baranayso weelo wax barashay ku jirto hadii ay shaqo doonayso hadii ay doonayso in ilmahan ay dhashay inay maxay hayday korniinkiisa ay waqti siiso een contraceptive-kan ay hooyada isticmaashaa oo markay hooyadiyo aabo ay raali ka yihiin inay isticmaalaan een marka faa'iidooyin fara badan bay marka hooyada u leedahay contraceptive-ku hadii aanu imaado xagga ilmaha een ilmahani si uu waqti ku filan uu koro uu helo hooyadan waa in la siiyo contraceptive marka contraceptive la siinayo wuxuu ilmaha awood u yeelanayaa inuu ilmo kale iman si een maxay hayday markaasi uu ilmuhu u helo awoodii uu ku koreeyo waqtigii uu ku koreeyay ee si uu isaga laftirkiisu deeyo noqonayo ilmo markaasi nafaqadiisa ay wanaagsan tahay ilmo markaasi een ka soo socda ama ka dhalan doona hadii uu lacal la imaado aanu hooyada waxba uga baahanayno dagaalka ay hooyada dib ay u helayso een marka labadaba hooyada faa'iido leeyahay bulshadana faa'iido dheeraad u leeyahay een say hooyadu waa aasaaska nolosha waa tii keenaysay ubaxan ama caruurta ama walaalada dhalaysay een marka hadii ay hooyadu qaadan weydo contraceptive een waxa ku yimaanay khasaro badan hooyada salaahan oo kale inay hooyada dhig baxdo in disruption ku yimaado oo hooyadu waxay helay miskixiyo inay isla hadasho marka ilmihii labaad baqaado yadoon ilmi hore nasumjintiyan siinin amaan maxay daryeelkiisa caafimaad aanu dhameystirin haa aan kasoo kaban xaaladii een sidoo kale bulshada waxay ugu fiican tahay maadaama hooyadu ilmihii dhalayso si ay maxay hayday hooyadii dib u kabasho fiican u dhasho hooyo caafimaad qabta ilmo caafimaad qaba soo saari karta marka caafimaadkeeda hooyada haday dhameystiranto hooyadu waxay dhalaysaa ilmo caafimaad qaba oo wax maxay hayday aan communication ama wax dhibaataan qabin een hadii ilmo caafimaad qaba soo saartana bulshada waxay noqonaysaa bulsho markaasi caafimaad qabta oo sare u qaadan caafimaadkeedii marka bulshadana aada bay muhiim ugu tahay in ay maxay hayday waliba hooyooyinku ay aada ogaadaan in marka xaaladaha uurka ay ku jiraan inay ilmaha kala koriyaan oo ay waqti u sameeyaan space markaas u sameeyaan si ay hooyadina ka sii fikiraan in ilmahan imanaya uu waqti ku filan uu heli karo noloshiisii caafimaadkiisii daryeelkiisii iyo sidoo kale nafaqadii ilmaha yar xataa waxbarashadiisay saameyn ku yeelanaysaa waa hadii caruurtu ay marba mid imaado tusaale ahaan kale hooyooyinka waxaa jira iminka sanadkan ay uur qaadaysaa way dhalaysaa ilmihiyon tusaale ahaan afartanka markaas uga bixda mid kale ay qaadaysaa dinayadan ilmihiina naas nuujin ku filan siinin oo xataa naaskii ilmaha ay uur qaadayeen inta badan dadku waxay raadanba yani inta badan marka qoysko kale uu ku dhisan yahay waxa aaminsan yihiin ba in yani isku nuugan hooyooyin badan waxa jira aaminsan in ilmaha la isku xigxigsiinaya uu iyaga u fiican yahay ma fiicna kasoo hooyadani intan muddadan ay ku jirtay pregnancy ama intan ay ku jirtay uurka een waxa ilmaha hooyada jirkeeda soo galaya wax ka baxsan markaasi normalkeedii ama caadigeedii salaan ilmo qalaad ba soo galaya ilmaha suuxuu een hooyada la qaybsanaya een wuxuu la qaybsanayaa nafaqadeeda sidoo kale hormonal change baa dhacaya hooyada chase ama isbeddelkeedii caadiga ahayd ba imanaya marka hooyadan waxay ku jirtaa een isbeddel dheeraad ay ku jirtay si isbeddelkii ay markaa sagaalka bilood ay ku jirtay salaan kale xanuun xun bay la imanaysaa hyperemesis wax loo yaqaano walaco kale hooyada dhibaatooyin fara badan bay kala kulantaa inay matag fara badan sameyso in dehydration hooyada ay fuuq baxdo oo mar walba ay matagto cuntana ay qaadan weydo een aduu dhibaatooyinka ay hooyadu kala kulmaysa inta ay uurka leedahay baa in kale in contraceptive ay isticmaasho طبعا ان marka bulshada badankoodu maxay hayday aad uma jecla contraceptive xagga waliba ragga rag waxay jecelin mar walba in maxay hayday hooyad mar walba ay qaado laakiin faa'iidada hooyada in hooyadana mar walba keenaysa awlaadii ilmihii hadana hooyadu caafimaad qabin caafimaadkeeduna aanu dhameystirmayn waxa ay jirtaa in aanu markaasi ilmihii dhalanayno xataa isaga laftirkiisa abnormality ku dhacayo oo caafimaadkiisa laftirkiisa ay wax kaga dhacayaan marka mar walba bulshada aad bay muhiim ugu tahay in ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay kala korinta waa tahay aan kuu soo noqdo hadda nimcaa
هذه هذا نادقان كوسورة قو سلسة عشان أكو يديني فائدة نوعية أيابي كل كرن طول هذا المهي هو يدي يسدك لو برشة دي برشة ده مركع لقها الله يو يمركع هو يدي لقها الله يو يمركع لقها الله يو المهابة رونا هانتي دت كنو اسكوميد معها دت قف بس يبودي ورق مع واي دت كقارب وحي أمي سيهن إن محو هاي أولاد بدن ده اللي سكح حكسيه أي فائدة ولا ده هاي إله سبحانه وتعالى ده يسقى وقول ترى قال المها نرت وقت جو إيمانه يو يو ده أنت قف ده قف قاسي ده وده ملا يبا لكن سمهي ما ده أقول له ده هاي هو يدا إني كل كريسو محو هاي هو يدو هاي كسر جدبتي مرحلة ده كل دوين أو أدي محو هاي حالة كل دوين بهو يدو سامرتي أو هو يدي المردن ب نفتي دي كده كوري ولا هيك أبوري أو مرحلة ده كوي يمكن يسكمل معه هوي كقربة صامرة يبقى تأدي وين أو يعني قربة حالة كل دوين بمريان كل دوين مرة طبعاً مركا حالة ده هيك كل دوين ومريان هوي دي وحي أقول له ده هي فائدة وحي هلا ساتشانس مدامه المهي هراء أي كلا كلن تي وحي أبو كل دوين إني حتى فيسيكال ahaan jirkeedii hooyada waxa ku dhacay change ba ku dhacay inay hormone change ka hooyadii ku dhacay waayo hatta jirkeedii isbedelaya waxyaabo badan ba hooyadii ku iman kara inay markaa wixii soo maray inay ka soo kabato oo ilmihiina siiso korriin fiican oo ilmihii siiso waxay daryeel wanaagsan imka hooyadii tusaale ahaan markii hooyadii maanta umusho hadana 4 kadib ay ilma kala qaato way ilaabisa ilmihii hore taban xaalad kale la kumaysa ilmihi daryeelkii uu helayay ma helayo gurigi dari hooyadu waxa qabata waxyaabo badan bay u taayo waa tiirka nolosha waxyaabi badnaay hooyadu u qabaneysay gurigi haday noqoto hadii siigeedii noqoto haday carurti kala noqoto yaacni yadeedii ba nafteedii ba aan qaadi kareynin oo xaalad ka awood badan deeylahay ugu tala galay laakiin xaalad ka awood badan ba haysta marka hooyadu ilaabaysa ilmihi daryeel ma siinayso nafteedii ba ilaabaysa muxuu hayaa ilmihii qudhigiisu isaguba muxuu hayaa faa'iidadii uu dahooyada ka heli lahaa in ilmaha marka uu ay dahooyadu dhasho ilmaha marka la siinayo naasko kale amba daryeelkiisa la siinayo hooyadu ilmaha way jeclaataa way soo dhaweysaa waxyaabo badan bay siisaa waxyaabi ma helayo waayo kan caloosheeda ku jira ayaan u samaxayno chaanis ba aanu helinaynin marka gurigi haday noqoto haday awadki kala noqoto haday xanaanayntoodii haday bulshadii yaani hooyadu waxyaabo badan ay qabsan lahayd xataa ma awoodi karayso oo waxa ka reebaya xaaladii ku sugan tahay waayo hooyadu laga yahay hooyinka qaar baan dhaqtar ba aan 24 saacadood ba dhaqtar tagay oo xanuunsanaya marka run ahaantii waxyaabaha ay hooyada ay u leedahay in la kala kuriyo aad iyo aad bay muhiim u tahay waana wax fiican in hooyadu ilmaha ilaahay idinkiisa wixii doonto hooyadu ha umushan laakiin waxa uu fiican hal ilmo amba laba ilmo amba saddex ilmo haday haysato in saddexda ilmood ay si fiican u kuriso si fiican u kuriso aday diiliyan aday dhaqaalan aday noqoto xanaana noqoto aday waxbarasho noqoto iyo aday daryeel noqoto nimaxay hadii aan adiga kugu soo noqdo bal waxaad noo sheegtaa imisa nooc oo kala korinaya ba jira sawa ka habka ugu fiican ee kala korinta loo isticmaalo iyadoo ay tiradiisu ay badan tahay hadana way kala muhiimsan yihiin marka waxyaabaha ugu muhiimsan baan sheegay wax jira methyl leh barrier methyl waa hab markaasi mamnuucay inay hooyada totalis wax uu rabay qaado barrierka waxa ka siimida condom oo inagu diiniyan ma isticmaalo islaam bayna laakiin waxa aad loogu isticmaalaa wadamada gaalada sidoo kale waxa la yeen barrierka waxa kale oo kamida spermicides markaasi wax la yiraahdo marka spermicides kaasi wuxuu sameeynaa sperm ki aabaha ka yimaanayay ama waxanti aabaha ka yimaanaysay bay sperm ki aabaha ka yimaanaysay hore ayaa wuxuu sameeynaa u dilaya totalis denna hooyadii ma gaarayo kadibna waxa imaanaysa inaani wax pregnancy yani hooyadii yeelan ama aanay qaadan sidoo kale waxa jira hormonal change ama hormonal method markaasi aan la isticmaalo inta ugu badan ee waliba la isticmaalo waxa kamida oral contraceptives waxa weeyaan dawooyinkan afka laga qaato salaaha kiniino marka daily aanay hooyadu isticmaasho oo markay 4 sida ugu dhameeyso khatiirtu ay badan u qoraan oo ilaahdaan kiniinka qaado dabadeedna bay daily u isticmaalo mid macnaha kiniinka hadaafin oo dhinac baa looga bilaabaa dabadeedna sida uu wad baa lagu raasteena sida uu soo wareeg line to kiniinkaas ku dhamaanaya een kaas waynta ugu badan ee hooyadu isticmaalaan waa ka ugu wax side effect yanaas ama wax saameyn hooyadu kuma keeno waxaan ka hortagaa in hooyadu pregnancy ay noqon weydo ama ay uur qaadi weydo sidoo kale waxa ugu caansan
مركزي أورال كنتراسبتيكا واحد لا يدعها لبدو لبنو عويان وامد لا يدعها بروجسترون أولي كنتراسبتيف أو أح يسوي بروجسترون كلياتة أو هرمونالا يمل لا لبدو إسكوتشرا أو بروجسترون عن استروجين هرمونال أما كنتراسبتيك كلا ولا كنين بهوية ده لسيا ولا كنين واحد كورس كيني هوية أورقاتو سدوا كلا واحد كم ده من هوية ده انشكت برا وهوية ده بي مونتلي وقاعدته أما مثل لقوم ده يسوى هوية ده انشكها هوية ده ولا قوم ده بيشي بمر بيستعمله سا دينا تحسن حيوة وده يلا سيني هوية دي أوركيا يرايسو إنك استو لاي هوية هكلا كل أنتوا عواقبيه أد أنا بنين هذانا كويسنا ولا استعمله وواحد كلا دورنا يا كهرب كلا استعمله يو هو يدي أباها ولا صعدة. أيها الله صوبان دقيا مدول بفائدة دي سا أي خساري هي سا. طب أنا يدو دكتور خو كلا تليني كون أكسن. هذا نيو كي أي شعلة ضام بالله دور بيا. أي قادم دور بيا. سيدا كلا واحد كمل إمبلان. وحوي أنا من تو كوجو بدنا يمكى بدن كانوا قادوا استعمال رح تيرتنا أي بدنا محي دي كو إن كو محي. بحيان. بحيان ها. مركا إمبلان كهسو حويان هو يدي بالغس لقول تشيني يا جانتي ده. طب أنا تصالحانو كلي لبسانو صدح صنو انتهي هويدو دوني سيني محايد واح اوراني قادم بيحمانيسا ومعاني انتي اسو ديار قرويدو هويدو يني اور قادو اي اسكا ساريسا يدو ابونا راليكي يحي اما يسيقا يدو راليوكي يحي سيدا كلاو حكمي دا قايب كلاو لايدا هذولون اكتف ريفيرسيبال مركي هويدو عواقي فرابلانتو اي كلاكولانتو محايد هيدو اني سميسو salaahano kale hooyadii dhowr caruur ay dhashay salaahano kale inuu filay imka todoba caruur leh caruur ah dhibaatooyinkeed baa farabatay hooyada bleeding farabadan bay kala kulantay markay dhashay hadii wax farabadan bay kala kulantay terminology-ga caafimaadka ma isticmaalay sawiray dhig wax farabadan bay hooyada kala kulantay dhig waxaasiyada awoodeedu hoos u dhacay dhigeedu baa hoos u dhacay markasta cawaaqibtaasi uur kasta ay qaado hooyadu waxay kala kulantay inay dhig wax yeelato soo markaasi dhibta hooyada mar walba ku soo noqnoqonaysa looga hortago caruur ku filan ay haysato waxa hooyada la siiyo lagu la taliya inay totalis maxay ahaydeen hadii ay dib waa buur raali ka yahay in la siiyo marka la galiyo intrauterine device waxa weeyaan waa maxay ahaydeen waa device ama qalab hooyada makaanka loo gelinayo dadka makaanka ku jiraya waqtigii loo baahdo laga soo saari karaa isaga sidoo kale waxa jira qayb kale oo yadana la yiraahdo transition oo markaasi totalis waa yadu waa surgery ahaanba loo isticmaalaa aabahana waa la siiya hooyadana waa la siiya labadaba ka ugu dambeeya ee uguna muhiimsan hooyaduna ay mar walba lagu dhiirigeliyo inay samayso uguna bestisan ugu seefisan oo weliba badbaadadiisa iyo saameynta uu ku keenay hooyada ay aad u wanaagsan tahay inta ugu badan hooyada mar walba lagu baraarujiyo inay samayso ah lactational maxay heeday lactational amenorrhea oo markaasi hooyadu inay breastfeeding samayso oo inay nuujin ha samayso dadna nas nuujintaas mar walba hooyada lagu baraarujiyo salaahan oo kale imkaanagu waxaan joognaa dhaqtarka aadan waa qaybta delivery-ga aanan ku nimca ahaan jooga hooyadu markii sida u soo dhashaa qaybta dhalmada ama dhalaanka markii sida hooyadu u soo dhasho waxaanu maxay hayday hooyada kula talinaa inay markaba ilmaha yar naas ka siiso sababtoo ah hooyadu markay ilmuhu ka soo baxo mekaankeedu uu furan yahay uu balaqan yahay si mekaanka maxay hayday balaqan uu isku dubo markaba hooyada waxaanu ku niraahnaa ilmaha la soo qaado kadibna naas nuujin ha loo sameeyo naas nuujintaas waxay ka qayb qaadanaysaa intaan contraceptive loo iman ama kalkuliyaba aan loo iman in ay maxay hayday hooyadii mekaankeedu uu istuubo hadii mekaanku istuubo oo isu soo ururiyo waxay hooyadii ka badbaadaysaa inay dhiig bixi yimaado meesha dhiig waxa soo yeeda dhaawac u geysanaya marka faa'iidada koowaad ee ilmuhu ka helaya waa ka sidoo kale ilmuhu wuxuu ka helaya marka sida maxay hayday hooyada loo ilmaha marka saa loo siiyo waxa la soo deynayaa oxytocin oxytocin taasi waa sidaan sheegay wuxuu isbedel ku sameeyay makaanka uu istuubo sidoo kale marka ilmaha hooyada saa loo siiyo naaska ilmaha ayuu ka helaya milk marka caano caanaha ugu wanaagsan ee aanu noloshiisa xataa intuu ifka joogaanu helay kusuf waa caanihii ugu muhiimsanaa ee ugu nafaqada badnay uu helayay caanahaas uu helaya caanahaasina waa caano aan la heli karin oo hooyada oo markaas laga helayo marka habkaas ugu muhiimsan oo hooyada mar walba waxaanu kula talinaa inay maxay ahaydeen naasnuujinta ugu yaraan horta lixda bilood ugu horeeya inay dhammaysato oo ay wax
مرخصي أكسسري أما أكسلري أما أنا وح مساعصة كلا أنا يصير أما وحياة بكرة كهر توشيني إني هو يدو إني سامي سو إني دلمي هو كبا مارمون ناس نوتشنتي وصل هنا كلا هدي هو يدو يدو ناس كيل ما نوتشني ساي مساعصة ديو كلا أوب بلاودو أما عاني هي أيوب بلاودو وحلا جاي وين دلمي ناس كبا مارمون oo mar walba caanahi doono markaas aanu caanaha u doonan hooyadu si uu ilmuhu naasnu cin dhamaystiran u helo ugu yaraan lix bilood u horeeyay inay si continue si joogto ah u siiso hooyadu markaas naasnu cin tahay inuu kula talena hooyada caafimaadkiisa caafimaadkiisa korniinkiisa maskaxiyan ولكن يجب ان يكون هناك اشخاص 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 يجب ان يكون هناك سدا أي شكتي نمعبا رونهانتي واحد شراك لكورين لو كل دوين لونا قاطها بب كل دوين رونهانتي وح لقاطها إن محو هاي هو يدي أي استعماله كون أورال كأه أو أه كنين الله استعماله أفكلك قاضنا يا أو كنين هذا السنة وح كل بحب كادو قاضني يصير وح كحرنت هاي كل بارختر كادو تكتب أم بمحو هاي كل ب نوع قاضني يصير بكحرنت هاي وح كله شرتا مد مرق لقى قاطها شرتا waxa kale oo jirta mid muxuu hayaa saddexdii bilood ba hal mar hooyada oo muxuu hayaa laga galiyo xaqan gacanteeda ayaa jirto saddexdii bilood ba hal mar hooyada markay u baahantahay iska saarto marka dambana ay gashato waxa jirto kala mid kala oo sida balastarka kala kulbo hooyadii positionka ay comfortable ku tahay amba iyadu ay jeceshahay in laga siiyo lagu xiro sida balastarka kala ah ba jira hadii hooyadu rabto caloosh laga dhijiyo iyo hadii rabto gacanta laga dhijiyo kulbo hooyada halka iyadu rabto ayaa jirta waxa kala jirta mid iyadana uu dhaqtar oo kaliya tii isticmaali karo oo ah mid makaanka lagu xirayo ba jirta marka mid kasta badi faa'iidana way leedahay faa'iidada leedahay waxa weeyaan in muxuu hayaa ilmihii hore in waqti la siiyo hooyadina ay waqti hesho muxuu hayay ilmahan hooyadina ay chaanis hesho ilmuhuna uu chaanis helo si muxuu hayay ay hooyadii u hesho space ay iyaduna ka soo kabato marka si taas waxa uu ogalaan karto kale hooyada loo sameeyaa ugu muhiimsan in hooyada la siiyo naasnuujinta laguna dhigrigeliyo anigu qaybta aan ka shaqeeyo isbitaalka aadnaadan waa qaybta maternity-ga oo marka hooyadu umusho kadib la keeno waxaan siinaa talooyin badan baan siinaa waayo hooyooyinka qaar baa jira hooyooyin caruuro badan soo dhalay oo de system-ki fahmaya waxa kale jira hooyo uguba oo de bareema la talin u baahnaaneysa u baahan aan de garanaynin baa laga yaabaa ibta hooyada iyo ilmaha inay afkiisa bidii ay kala weynaan karaan oo ibta ilmihi ay dhibi kartaba ay hadii doonto positionka hooyada ilmaha ayna habki ayu siinayso kale inaad aad muxuu hayay tusto oo muxuu hayay hadii aad ilmaha ku talada naaska si oo ay hooyadiiba fahmaynin positionka uu qabanaysay waaye carruurta qaar baad isan kuba airway ku xirmi karaaba marka hooyinka waxaan kula talinaa oo tusnaa habki ugu fiicnaa ay naaska hooyadii u siinaysay iyo faa'iidada uu leeyahay hadii jir bulshada dad badan ba deeyay doona relative-ka the family-ga la joogta kula talinayaan hooyadu waxba may cunin imika qaliin ka soo baxday naaska caana kuma soo dhicin marka waxaan fahansiinaa inuu ilaahay subxana wa tacaala ilmahan intuu adduunka ku noolaanayo hooyadu ugu baahan yahay labadaas sano ilmuhu naasnuujinta ilaahay inuu ugu talagalay oo wax kasta hadday macdano noqoto haddii macdan noqoto haddii borotiin noqoto haddii difaaci noqoto haddii xataa biyo noqoto aanu ilmuhu wax allaaliye wuxuu u baahan yahay aanu jirin maadaama oo muxuu hayay naaskii hooyada oo ilmihi ka helayo wax kasta oo dhameystiran oo ilmihi ka helayo oo waxaan u sheegnaa dadka inaanay ilmahaani aanu u baahan karin biyo waayo ilaahi ba subxaanahu wa ta'aala caanaha iyo biyaha iyo waxyaabaha macdanada jirka hooyada ugu talagalay ugu diyaariyay hooyadu markasta wax cunto dee iyadii baa nafaqo helaysa oo awood helaysa oo energy badan marka waxaan hooyooyinka kula talinaa wixii ay caano amba masaasad amba ay dee u siin lahaayeen inay hooyada ku nafaqeeyaan oo hooyadu u hesho si ay naaskeedina ay muxuu hayay ay caano badan uga hesho
إن أنا هبدأ إن مو هلي أنا وحكي حرنت هاي هاد بهو يدو أنت شيرة المها سيسو يكل بس يدو وتشقى أيو عانو نوقف بدن أيه. مركا ما تعلم مركا قرن هو يدو عاني هيدو المها كوفل نوا ينسد أيه مسين تابل شدوب. ها دل كا مسين لكن سوي كوفلين هو يدو هتي أنا حانو نكود عن أم بهو يدو دباتو عف مذاهن أيد هو يدو أسين كرويدو أنا تشرين لكن سوي حأمي همسن أن أدون كركيس أنا لجه الكرينين عانها هو يدو إلى هيو تلقى لي سبحانه وتعالى ناس كيسة. marka inta badan waxaan kula talinaynaa inay hooyadu ilmaha naasku kaliyata xataa hadaan labada sano aanay u dhameystirayeen in lixda bilood oo horeeya aanay wax baraxa amba ama sasadan babiyo aanay siinay laakiin aan ka dhaxgalay hodanay waxa jirsan inta badan in la yiraahdo hooyoyinka qaar waa gabno daacana ma male oo hooyadaasi inta wiig horeba hadii ay ilmihi caana u weeday ilmihi yaani u bilaabi karto kala caana si ay u siiso de aanu ku filan ay aanida sadex kala u bilaabayso ma jiraan iyaga hooyoyin noocaas ah een hooyoyin noocaas ah horta inta badan ma jiraan dadku uun ba iska aaminay dadku aaminsan yihiin dadku uun ba iska aaminay waayo waxaan anigu aaminsanahay inuu Ilaahay isaga subxaana wa taala ilmahan u diyaariyay aanihiisi maadaama aanihi u diyaariyay waxa aanay yaraan kartaa hooyadii hooyinka qaar isku mid maaha hooyada qaar waxay heli kartaa caano ilmaha intay siinayso in ka badan way heli kartaa oo hadba ilmuhu soo jiqay ku xidantay hooyinka qaarna iyagoo de caanahoodu way iska yaraan karaan laakiinse waxa lagu kordhin kara intaad soo siin lahayd masasad iyo caano oo koskaaga bixila inaad hooyada u baahan nafaqo inaad hooyada u siisid caanahu waa diyaar oo Ilaahay baa ugu talagalay marka inaad hooyada caano yaraan la dhaamin jiraan balse Ilaahay baa ugu talagalay marka inaad hooyadii aad kaabto waxaad ugu siin lahayd wax kale waayo hadii marka ilmaha caano kasto oo fiican loo keeno amba loo keeno ilmaha caana kasto wanaagsan waxaan hubaa inaan caanaha naaska hooyada wax u dhigmaa aanay jirin amba aan adduunka korkiisa laga soo helin waayo xataa ilmihi difaac buu yahay wuxuu u yahay muxuu hayaa ilmaha naaska jaqay ilmaha caana kasto la siiyo way kala duwan waayo ilmahan xanuuno badan baa ku dhacaya markasta isbitaalkii baa la keenaya laakiin ilmaha qaata naas nuujin dhameystiran uu ka wanaagsan yahay maskaxiyan iyo muxuu hayaa caqliyanba aad iyo aad buu wanaagsan yahay waatahay ee hadanay maxay tahay yaani qaabkii ka amsan yihiin bulshada kala korinta dadka inta badan waxa dhacdaan badde kala korintani nooma fiicna markaas sidee ka amsan yihiin wallahi dadku waxay ka amsan yihiin fikrada kala duwan bay kala amsan yihiin oo dadku way kala duwan yihiin marka fikirka ay dadku ka amsan yihiin waxaan ku wacyi gelinaynaa bulshada inay muxuu hayaa hooyadu ay u baahan tahay waqti ay ilmihi kala kaga soo kabato ilmuhu uu u baahan yahay waqti isaguna korriinkiisii iyo naas nuujintiisiiba uu qaato ayaan kula talinaa aan kulana talinaynaa bulshada oo waayo maadaama hooyada maanta isnuuga dhashaa iyo hooyada maanta caruur dee intay doonan haadan laakiin dee sidii loogu talagalay ilmaha laba sano sanad iyo badh kala korisaa isku mid maaha fiisikaal ahaan marka la eego maskaxiyan marka la eedo waayo hooyadan intaasoo u wada haysataa way ka buuq badan tahay way ka dhibaato badan tahay waayo kan baa xanuunsanaya kan baa dhiban kan kale marka mushkiladda xataa family-ga ayaa run ahaantii isbeddel badan ku imanaya waayo hooyadan kale haday baahiyaasheedii gaarka ahayd ayadu qabsanayso haday ilmaheedii ay u qabanayso way ka jaanis badan tahay waayo danolosheedii bay maareysay ay u sameysay muxuu hayay ay nidaamkii de lagu talagalay ay u qaaday maadaama ilmahaana ay siinayso wixii uga baahnaa iyaduna nafteedii waayo hooyada ka muhiimsan ilmaha maadaama hooyadu haday fiican tahay qofkii ilmaha soo saaray haa hooyadu haa waa qofkii ilmaha iyo bulshada badii soo saarayay marka haday hooyadii xanuunsato de ilmo isna xanuunsanayo baa soo baxaya marka waa sidaasoo inaad hooyada markasta wixii dhibayna aad ka yareysid wixii faa'iido u ahna aad kor ugu qaadid marka haday hooyadu caafimaad qabto bulshada dhan baa caafimaad qabaya gurigii baa laga dareemayaa caruurtii baa laga dareemayaa iyada qudhigeeda xataa ka helaysaa faa'iidooyin badan marka hooyinka in lagu dhiirigeliyo idinka idin wanaagsan tahay oo muxuu hayaa maadaama waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran iyo waxyaabaha fahansan yihiin in iyagana dee la wareysto oo la yiraahdo muxuu hayaa waxyaabo badan wacyigelin badan loo sameeyo laguna celceliyo oo laga daalino waqti badan la siiyo laakiin inta badan ragu ma waa amsan waxaan kala kulinta la yiraahdo maxaad taa ka leedahay dee waxaan taa ka leeyahay raguna isku mid maaha in muxuu hayaa gabar kasta iyo nin kasta amba lamaan kasto dee muxuu hayaa isqaba in muxuu hayaa xarumaha caafimaadka ay la xiriiraan si loo siiyo imka talooyin badan oo halkan aanan ka soo koobi kareynin laakiin isbitaalka amba dhaqtarka
ay u tagaan oo si fiican u siinayo ayaa wanaagsan maadaama de ragno isku mid maaha oo qof baa kula dareemay xaaladad ku jirto iyo wixii faa'iido ku ah dadka qaarna barnaamijkaasiba uma dhaadhacsana marka waxaan kula talin lahaa inay muxuu haye tagaan xarumaha caafimaadka ilmahaagu sad u hesho hooyo wanaagsan oo bad qabta iyo bulsho fiican ay hooyadaas u soo saartaa si wada jira inaad la xiriidhaan oo wixii de ilmahaagana u dana baa hooyadana u dana baa hore loo oran jiray wixii musha u dana ilmahaana u dana marka faa'iidada de hooyadu u leedahay iyo faa'iidada ay u leedahay muxuu haye ya aabuhu hooyadu de qoysko dhameystiran waxay ku qurux badan tahay wada jirka inay si wada jira wixii day diintu banaysayna de way banaysay waxaan diinteenu banaynina de inagaaban kaba hadlayninba marka wixii ilmaha u dana baa hooyadana u dana waxaan kula talinahaa de ragga badan ee iyaga ka mas'uul ah de qoyskii in iyaguna la fahmaan muhiimadda ay u leedahay in muhiimadda saaran kala kulinta muhiimadda saaran waa tahay nimca hadan dhakaaga soo noqdo maxay bulshadu ka aaminsan yihiin kala kulinta siiba ragga dhanka ragga marka inoo eegno qaab noocyo ka aaminsan yihiin kala kulinta in hooyadii ilmihii ay kala kuliso kala ay waqti qaadato ku filan waxa jirta horta laba qaybo baynu qaybinaynaa bulshada bulshada waxaan u qaybinaynaa bulsho waxbaratay salaano kale aabuhu markuu waxbarto fiilka caafimaadkana wax ka ogyahay adnaysta fiil caafimaad waxbayaan ku ogaanay muhiimadda ay hooyadu u leedahay naasnuujinta iyo inay hooyadu kala koriyaha qaadato waxaa jira abayaasha mararka qaarkoodna goobaha caafimaadka la joogo mar haddii gabadhu waxaa sameysay ama ay xaaladaa soo martay saanay mar labaad u samayn mar walba ku dhiirinaya inay sameeyaan inay idhaahdaan waxaan doonaynaa inaan sameeyo iyadiina kula tashanaya si caafimaadkay sare ugu qaaday isagoo weliba u sheegay inay faa'iido u tahay iyada dabadeedna dhakhaatiirta ka codsanaya inay sameeyaan kala korin si ay hooyadu uga soo kabato iyo qayb kaleo bulshada ka mid a oo iyada waxaan uga jeedin ama aan dhaadanayn oo tusaale ahaan oo kale de dadku isku wada mid maaho sen shantiina afar ooma sinayn ayaana u sineen iyaguna marka dadka qaar aabooyinka qaar iyagu muhiimadooda waa in awlaad loo dhalo inay awlaad badan dhalaan awlaada la dhalaya ama awlaad caafimaad qabtaa hooyada laftarkeeda dhalaysa soo saaraysaa hooyo caafimaad qabta iyo haddii ay dhasho caafimaadkeeda siduu noqonaya midna kama fikiraan midna ma yaqaanaan marka kuwa u baahan in wacyigalo la siiyo la ogeysiiyo in ay faa'iido u leedahay kala korinta hooyada say hooyada awlaada u korinaysa ee u haysa ee tarbiyadii akhlaaqdii edaabtii iyo korniinkii ka qayb qaadanaysa hooyadaasi u noqoto waxaasi caafimaadkeeda caafimaad dhammaystiran yahay ha in hooy in maxay ahayday in la baro amaba ay ogaadaan inay hooyadu caafimaad u tahay ayay muhiim u tahay ha marka labada qaybood bay kala yihiin qaybtaas iyagu mar walba way baraarugsan yihiin oo way ka warhayaan oo waa kuwa ugu badan ee mar walba qaybta caafimaadka maxay xataa dhakhaatiirta talooyinka caafimaad weydiiya ee mar walba waraysta laakiin inagu muhiimadda waxaynu saarayna qolooyinka aan muhiim aan maxay ahayda wax warbixino aan ka haysan amaba aan u ogeyn hooyadan inay tahay hooyadii wax soo saarka sameynaysay marka qolyaha waxaan ku dhiirigelinayaa ama aan maxay ahayday aan baraarujinayaa inay mar walba horta hooyadan dareemaan aasaaskii nolosha ay sahankii wax soo saaraysay ubadkan quruxda badan ee koraya ee wax soo saarka sameynaya ee tabcaya inay tahay tii ka dambeysay hooyadu marka hooyada laftarkeeda inuu muhiimadda siiyo oo yidhaahdo maxaa hooyada u baahan tahay caafimaadkeedu miyuu fiican yahay caafimaad ku filan miyay haysataa si ay ilmo labaad u qaado awooddeeda caafimaad ma tahay mid fiican ha u diyaarsan inay mar walba isweydiiyaan baa muhiima haddii ay caafimaadkeedu maxay ahayd hooyada dhammaystiran yahay waxaa sidan horeba usoo sheegay hooyadu waxay qaadaysaa ilmo dhammaystiran marka aabo kasta inuu ku baraarugsanaado inuu maxay ahayday gabadhiisan caruurtii awlaada u dhalaysaa inuu caafimaadkeeda ogaadaa iyadaaba ugu muhiimsanba qodobkaasaba ugu muhiimsanba inay fahmaan hadii ha inay fahmaan ha marka waxaan ku baraarujinaya inay mar walba hooyada xaaladeeda caafimaad la socdaan inay hooyada ka warhayaan inay waraystaan in waxay hooyada laftarkeeda iyada xanuunadooda ay il daran tahay ayay haddana qarsadaan inaa fiicanaha iyagoo u dana inay awlaadooda ay korinayaan ay hayaan iyo uurka ay qaadayaan isleeyihiin inbal waxaan ku yidhi wax soo saarkaagu habato iyagoo ka fikirayn iyaga laftarkooda caafimaadkooda marka haddii ay hesho hooyadaasi say markaasi wax walba la og oo caafimaadkeeda waraysanayo xaaladeeda ka warhaya waxaan hubaa in
إن هو يدرس أي صوص على سيل معافي ما القضاء يدرس عافي ما تكيده ونعكس نانيو من شذا نصي ذا كلاي أولاد في عن ومن خاص يعافي ما تكوده يوحتر كوده يمسكحيا وبد قبا أي نص هو بحيان مركا أبك استوى حن كبر عرتشنيا إنه حالده هو يد أوجاده إنه مر والبكور هاي حالده هو يد كسر عن تهاي إن تحسن مهم إنه مركا استوى جاده أت بدو ما هتصنعيني معي إن هذا سؤال شو أدم بسهدي أنا ديك ويديو إن هويوين كلفتر كودو أما كبر على رجسين مهم بدنا إلى هذا هاي كلا كورنت هويوين كي يكلفتر كودو مكانه وني معنا هوي أوجي فعيد ولا هذا هاي هويوين كقارنا كم برا رجسنا مركا ما تو يجني تان وسمعني نواحي تهاي إن هويوين ك أنا كبر على تي أوجي هوي أكت هاي فعيد ولا هذا هاي أو كرنا سا أو وايد هويوين كسكمن معها واحد شرته هوي واحد برتاي أو واحد كستفه ميسا واحد شرته هويو aan muxuu hayay aqoon baxal ahaatay laakiin saan muhiimad badan aan siineynin laakiin kuwaas baan kula talineynaa in muxuu hayay si iyaduna u hesho caafimaad dhameystiran maadaama ay tahay tii ubad ka soo saareysay xaaladeeda ay ka warhayso markasta ay check-in isku sameeyso een muxuu hayay si ay u hesho iyaduna een marxaladaha kala duwan ay soo marayso ay u kabato marka een hooyo kasta waxaan kula talineynaa inay ka fikirto caafimaad keeda oo maadaama hooyo caafimaad qabta ay soo saareyso bulsho caafimaad qaba ay hooyaduna soo saareyso marka hooyinka waxaan kula talineynaa inay markasta ay muxuu hayay ilaahay ay tala saartaan ee subxaana wa taala way isaga wax kasta qadara ee dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka iyo cid kasto oo talo ka siisa ee caafimaadka inayaguna ay ka qaataan oo ay siiyaan een waxyaabo badan oo waxa jirta hooyada de guriyaha de jooga oo kala duwan oonay hooyinka qaar ay ka warhayay hooyinka qaarna ay ka warhaynin marka intaas oo kale loo sameeyo wacyigelin balaaran aniga nafahaantaada marka is eegto marka hooyada tahay maxaad u baahantay haddii adigu naftaada aanad waxba baday garanay wixii ku wanaagsan iyo wixii ka qaldan aanad garanayn caafimaad ahaan ilmahaagina waxba uma qaban kartid marka bulsho kala dhantaala baa soo baxaysa marka inay hooyada xaaladeeda ka warhayso iyo u dhug yeelata muhiim aad badan mahadsan tahay hadan inimco kuntiye gabagabadii hooyooyinku ma ku baraarugsan yihiin muhiimadda ay kala karinta u leedahay sida ay walaashan hadan inoo soo sheegtay een mushada inteeda u badani kuma baraarugsana way hadani ku baraan hadii ay ku baraarugsan yihiin een hooyooyinka inta ugu badan ee la sheegay dhibaatoonaya may timaadeen marka in ku baraarugsan way talaa ku waa in yar waxa ka badan inta aan ku baraarugsanayn een hooyadu waxay muhiimada iyo maxay ahayday hadafkeeda saartay inay soo saarto ilmo yar oo ilmo dhasho ee qoyska taran u sameeyso laakiin marnaba muhiimada ma saartay inay bal caafimaadkeeda hooyadu ka warhayso way xaalada caafimaadkeeda la socoto een marka taasi aad bay bulshadeena ugu badan tahay hooyo kasta waa muhiim inay intaanay uur qaadin een ay caafimaadkeeda si fiican u ogsanaato iyadoo xaaladeeda bal ka warhayso marka hore salaahan kale hooyooyinka waxyaabaha ugu badan ee hooyooyinka xilliga uurka la yeeen ay een wajahaha waxa ka mid ah in hooyadu dhiig la'aan oo kala la kulanto dhiig la'aantaas wax laga yaabo inaanay hooyadu dhalinba oo haddii lacala ay dhali doonto inay khatar ku noqon doonto dhiig bax salaahan kale haddii uu dhiig bax imaado in xataa nafteedii bay hooyadu ku weydo marka hooyadu inay dhiig la'aantaas oo kale xaalad ay intay uurka ku jirto ama intay maxay ahayd inay naasnoojinaysa ay xaaladda dhiiggeeda ogaato nafaqada laftarkeeda way hooyadii intay uurka ku jirtay ama ay uur ilmaha uurkiisa la socota ama ay qaadseen ay siday xaaladii caafimaad ee jirkeedu isbedelaya hoos baa u dhacaysa immunitygeeda difaaca jirkeeda hoos u dhacaya si marka ay dib kabasho u sameeyso hooyadu waa inay maxay ahayd markasta isticmaashaa waxyaabaha aadka ugu wanaagsan tusaale ahaan oo kale khudaarta oo kale inay caafimaadkeeda ku korayso oo isticmaasho taasoo maxay ahayd macdanihu jirkeeda u baahnaa soo celinaya marka hooyadu inay markasta caafimaadkeeda ku baraarugsanaataa waa muhiim muhiim waliba hooyo kasta oo i daawanaysa waa inay xaaladeeda caafimaad inay imika hadaan xataa hore ugeyn inay imika la socoto waayo xanuunka jirkeena soo galaya haddii haba yaraada markuu soo galo haddaan laga hortagin oo aan maxay heli daaweyn loo sameynin
قف كان خسارة فربضن خطر فربضن بكينية هو يدو هداني حنون كياري كوي مادا أما هو سودا حياري تشرك يدو كوي مادا أني كهر تجين أني هراء أني وقا بوكسين أماني ما حيدي دي بكبشو سمين وحن أغي إلي هو يدا سنقون سو هو يدا عيفة أولنا أني ويليني إني المدشو سيدو كلنا عافيمات كيدو هو سودا عايو هدونا لغي عبايني محاي هيدي تتيلي هيبا مقاني أي محاي هيدا خطر بكشو marka hooyadaysa ilmo caafimaad qabto soo saarto waa inay marka hore caafimaad qabto xaaladeeda ka warhaysa ee waliba meel weyn waxyaabaha ay kaga warhaynayso mar walba inay goobaha caafimaadka timaado ee xanuunadeeda waa inay jirkeeda baadho dhakhaatiirta tala weydiisato ay la tashato salaahano kala hadii u baahantay kondara kala koriyo kala hadii u baahantahay waa inay dhakhtarka kala tashato hadii ay maxay heeday wax ka cabanaysa ama cabasho leedahay waana dhakhaatiirti ay timaado idayna cabashadeedii u gudbiso si cabashadeedii wax looga qabto waana dhakhaatiirtu u daweeyaan hadii xanuun jiro iyo hadii hoos u dhac jiro iyo hadii xataa emotionalkeeda ay wax ka bedelan yihiin ay jiraan talada ay hooyadu helaysaana maxay heeday waa talooyinka ugu qiimaha badan ee nolosha la helo waay hooyadu hadii ay talo nafteeda maxay heeday caafimaad ama dib kabasho ku helaysa ay hesho wax laga yeebay inay hooyada mar nabaan waxba ka xumaan caafimaadkeeduna uu sugnaado ilmaha ay keenaysa ama ilmaha xataa ay korinaysa waa caafimaadkiisu noqdo mid way hooyo ilmihii guriga joogay ama ilmihii yaray koray hadii hooyadu maskaxiyan aanay wanaagsanayn depression oo kale uu ku dhaco hooyada maxay heeday isku buuq ku furmo xaaladeeda aanay deganayn ilmahan jooga ee ay korinaysana uu saameynaya wax laga yeebay inay hooyadu waxba u qaban ilmihii in aanay daryeelka ilmaha ay u baahnaanay hooyadeena siinin in xataa kuwii guriga say hodanba mar dhaweyd inoo sheegaysay uu maxay heeday dayac ku yimaado reerkii dhanaa dayac ku yimaado kadibna bulshada ay wada dayacanto marka aad bay ugu muhiimsan tahay inay hooyadu mar kasta ka taxadirto caafimaadkeeda halka ugu dhow ee ay ka heli karto daryeel caafimaad ay toos ugu tagto si wax walba oo caafimaadkeeda loola socdo maadaama hooyadu inoo muhiim tahay waxa kaloo hooyooyinka dee markii goobta caafimaad yimaadaan waxaa jirta hababkii kala duwanaa in hore u soo sheegnay ee loo qaadanayo kala koriyaasha mid kasta faa'iido u leeyahay waa tan hooyadii helayso child space ay helayso oo ilmihii caruurtii ka kala korayso sax waxa kale leeyihiin faa'iido darro ay leeyihiin faa'iido darradana markii hooyadu faa'iido darrada waxa ka mid ah in hooyadu sidii hyperemesiska waqtiga iyo xaaladda walaaca ku jirto kale in hooyadu madax xanuun dareento in hooyadu ay muxuu hayaa menstruation cycle kan ba waqtiga caadada in hooyada khalkhal kaga dhaca dhici karta hooyinka qaar waxa ay ku sababi kartaa inuu dhabar furan yimaado oo dawooyinka kala koriyaashu faa'iidana way leeyihiin faa'iido darana way leeyihiin khasaarana way leeyihiin sax xataa iyaga qudhigooda ah marka kaniinada kale marka ay hooyadu caadadu marka khalkhal ka gasho xataa iyada marka isbitaalada ay dadku ku noqdaan iyada dawaahan loo siiya si ay dib khalkhalka ay u saxdo waxa kale oo jirta inay hooyinka qaar aanay waxba ku keenin ba wax dhibaato hooyinka qaar ba xataa kala duwan oo hooyo kasta marxaladii ku jirto ayaa kala duwanaanaysa hooyinka qaar ba markay uurka qaadaan aan waxba dareemin ilaa intay ka umulayso marka ma waxay ku xiran tahay awoodda hooyadu leedahay mise waa may waxyaabo kala duwan bay ku kala xiran tahay waxay ku kala xirantahay hooyo kasta horta ilaahay baa subxaana wa tacaala dee ugu talagalay inay marxalad marto hooyinka qaar baa waxa jira hadday uur qaadaan aan lagana dareemin dhibaatana aan arag hooyinka qaar baa jira marka ilmo calooshooda galo cisbitaalka kuba dhammaystaba oo amba ku noqnoqdo waqti badan sida cisbitaalka loo geynaya ku qaato wax waqti badan ku qaata saas oo kale sa ay faa'iidada ugu leedahay ilmihii ay u sameynayso in la kala koriyo haddana hooyadii waa loo sheegayaa inay faa'iido ku leedahay waayo hooyo way kala duwan yihiin oo hadii jeerta xataa makaanka la geliya waxay hooyada ku keeni kartaa iyadoo taasiba ilaa 5 sano ilaa 3 sano ay ku jiri karto haddana layska saari karo haddana waxay ku keeni kartaa hooyadii in infection-nada ku dhaca xagga hoose hooyada ka dhaca inay kusoo noqnoqdaan ay ku sababi kartaa kiniinadan iyo kiniinadu inkasta waxaad kaloo jirtaa badanka hooyinka qaata kiniinka way ilaabi karaan waayo haddii hooyadu ilowdo habeen kasta waa la liqaya haddii hooyadu ilowdo ay kiniinka ay liqayso ilowdo amba dee dhibaatadu hooyadu kula kulantay ilowdo waxaa dhici karta hormoonkii xaaladii uu dee hooyadu ay uur ku qaadi lahayd fursadii ay uur ku qaadi lahayd inay xataa barnaysaba oo hooyadii iyadoo isla uur ma qaadaysid maadaama kiniinkii ay dee ilowdayba inuu chance ay hesho oo de hormoonkii wixii uu qabanayay uu hoos uga dhaco ayaa dhici karta
مركا إن هوية ده أشياء تتلاهدت فايدة ويكون ليهين أو مرحلة ده حسن مريسا ده خسارة نويهين أو هوين كقربة مركا يلقاتان ده دوه ده عم بكنين كا عنك عمبا هوين كقربة تشركو ده كرا أو لغا دريما إسبيد لغا دريما هوين كقربة وحبب عنين با أو مدحانون بدن دال بدن حتى تن مرقة صدحي بلود بحر مال لغا قاتو هوين كقربة حيكو كنت حتى إن جيركو لفهودو أي خفيف أي كوكين كرتو قار إني محو هاي أي كوسمين كرتو ريك بح أي كوسمين كرتو هوين كقربة يعني استرس كوكين كرتا هوين كقربة دي حالة ذاك اللي دول وحيابا بدن بيكيني كران وحيابا بدن بيكيني كران إيه هوين كور هايسو وحي أي كيني سي فايدة دانا أول لاضحي هدي دي إلهي قدري يضو وحانو دان قادنا يسابا دي وإيمانا يا إلبيهي مهي إلهي أول كده كو عبورنا إنو كوسمين بس دي تاما دام دي سلامنا هاي أي تانا أمين سناتو لكن أي تاي وحكلي يتيل وعاوين كرو هو يدا أيهين دووين كا فايدنا أول ليهين أن خسارنا أي ليهين مركا كلا كنتو فايدنا اللي خسارنا لي ها أي كواحيس مركا حتى كنين دا سانتوسو شاقي با مركا هوين كقارا إلا برفرون كود عوكالي مركا أي دخاتير تاولو نقضان إيه غابة دووهان لو استعمالا أو هو يدي وحي كلو نقونا يسا dhaqtarkii cabashadeedii maadaama markii hore hooyadu la talin ka qaadatay isbitaalkii uu kula taliyay waxa sameeyso hooyadu markii wixii isku aragtay oo faa'iido ba u tahay adana isku aragto cawaab baa kaga imanay cawaabkiina dhaqtarkay u tagto amba ay la xiriido ayaa u sheegay markaa u horeysana hooyadu maba qaataan ba maadaama ay goob caafimaad tagaan waxa loo sheegaa nooc kasta ay qaadanayso iyo habka u qaadanayso iyo faa'iidada uu leedahay iyo khasaaraha uu dhibaatooyinka u leeyahay sax ina hasan kusoo kordhiyay aad baan mahadsantahay hadana daawada yaalintaasi waxaynu ku soo afmeereynaa barnaamijkeena dunida haweenka oo todobaadkan aynu kaga hadlaynay faa'iidada ay kala korintu leedahay hooyada iyo dhalaankaba barnaamijka waxa marti noogu ahaa Nimca Cabdi iyo Hodan Ismaaciil oo ka hawlgala isbitaalka Adna gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhalaanka iyo qaybta umulaha barnaamijka waxa duubay ayaan la Ismaaciil waaniga iyo Warda Amin oo idin leh assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.